fariintaydiida weydiiyo faalladaydii horaan ku bidhaanshay falkan iyo fawdada hadda taagan. Aan ismaqalno xildhibaan kulan ajiis hoolka daaqadihiisa aan ugu xidhan haddaa ilaahay taqaano. Xildhibaan Yaasiin Faray, gabadhii golaha shaaha u geli jirtay maadigaa si qarsoodiya u dilay, waa maxay shaha la'aanta golaha dhexdiisa? Aan ismaqalno gaariga beedda ah ee iridda golaha shacabka lagu jaray xildhibaankii watay, fadlan ha ka qaaday iridda. Xildhibaan Jacfar, sigaarka damin. Aan ismaqalno golaha dhexdiisa sigaar loo qoota. Faraha oo laysla aadiyo in feer la isku garaaco, feer la iskugu sheegto goob fagaara oo dadku fiirsanayaan, fajac maaha dhankaygo, hore waan u filaayay nin kastow isfurdaami falaar qaadan laheeda, ama faas wax daqraayo iyo bir dagaalka ku fiican farsamaysan laheeda. Nin kastow feejignaaw, iriddii furan oo dhan iyo halkaa fiiri tiraaba beeba fayf ku kacaayay kusoo faylinayaane, nin kastow feejignaaw. Xildhibaanad Khadiijo, aamus naftaada u baq, golahu kii horo taqaanay maaha. Aan ismaqalno xildhibaan Jacfar, sigaarka dami. Aan ismaqalno golaha dhexdiisa sigaar looma ogola. Wasaaradda Cadaaladda Social Media waxa aad la socotaan baarlamaanka 11aad 3 bilood ka hor inay saadaalisay. Ma tahay qof ku nool qaaradaha Ameerika iyo Yurub? Ma ku dhibban tahay faylalka dhaadheer ee xawaaladaha? Haddaba intaasoo dhan waxaa kaa xaqabtiraya applicationka BayC oo ah adee ku suurtagelinaya inaad lacag u dirto faamiligaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga, goobtaada shaqada, iyo weliba adigoo safar ah. Haddaba si aad u isticmaashid BayC, kala soo dega App Store-ka ama Play Store-ka taleefoonkaaga adigoo ku qoraysid BayC. Baarlamaankiina waxaa muuqata sidii ay u saadaalisay inuu shaqadii ku bilaabay. Baarlamaanka 11aad rag badan oo aqoon leh, cilmi leh, deggan waa ka bibaxaan odayaala, balse haddii doonayaan inay wax weeye sidaan ku sii dhaqmaan, wasaaradda cadaaladda social media waxay u soo jeedinaysaa dardaarankan. Faraha oo laysla aadiyo in feer la isku garaaco, feer la iskugu sheegto goob fagaara oo dadku fiirsanayaan, fajac maaha dhankaygo, hore waan u filaayay nin kastow isfurdaami falaar qaadan laheeda, ama faas wax daqraayo iyo bir dagaalka ku fiican farsamaysan laheeda. Nin kastow feejignaaw, iriddii furan oo dhan iyo halkaa fiiri tiraaba beeba fayf ku kacaayay kusoo faylinayaane, nin kastow feejignaaw. Nin walbaa qalabkiisa soo qaato, haddii kale waxa weeye masiir umadeedaadi hor yaalle. Wixii maanta aad samayseen mar dambe ha u laabanina. Haddaad diddeen maaho aad doonaysaan inaad waxa weeye buuqiina sii wadataan iyo feerkiina. Hadda walaalayaalow, qaata waa ayahee taladeena. Haddana nin walbo idin ka mid a ha foojignaado. War Soomaaliyey, muuqaalkan sii sheergaray oo lay garay si u gaara shacab badan, daawada haddaan cusubtaan ugu soo biir, haddaa hore noola joogtaan oo ku maasantaa daawashada muuqaaladeeda, muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ka gaari doono. Waa anigoo ah wasiirka cadaaladda social mediyoodin. Daaweynta biyobaxa degdega dhalmo la'aanta kugu raagtay, dhalmada alla ayaa bixiye dhiciska iyo cudurrada ku dhaca taranka ayaad ka helaysaa Marwa Fertility Center. Nagu soo booqo xarunteenna Muqdisho Taleex ama nagala soo xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.